muhiim ah oo soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay soo baxeen ama loo carabiyey dhalinyar doonayso inay cirib tiraan xisbigii la oran jiray nabad iyo noolol ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo. haddaba xogtaasi waxaa soo daalacday saaxiibkay gooni oo si weynna ula socday isaga ayaana noo bidhaamin doono. gooni, marka hore soo dhowow, xogaha sheegayo in ay jiraan dhalinyar ay hay-adda sirdoonka NISA ay tababartay si gooni ah la doonayo in lagu ciribtiro qof kasta oo la soo shaqeeyey dowladda hore ee Farmaajo. maxaa ka jira? Goormaa la aasaasay dhalinyaradan? Maxaa loo aasaasay? Ujeedada laga leeyahayna maxay tahay? Xogaasha horta waa mahadsan tahay. Dhalinyaradan hadda la sheegayo horta waxay ka tirsan yihiin hay-adda NISA, waxaana madax u ah Mahad Salaad. marka Mahad Salaad waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dhacsanaayeen iyo dowladdii nabadii nool. marka Cali oo ah hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, weli aan xilka laga wareejin, ayaa wuxuu dhahay beegsi ayaa socdo. beegsigaasna wuxuu ka imanaya hay-adda NISA. marka hay-adda NISA beegsigeeda koowaad waxaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo in la khaarijiyo, wixii kale oo ku xigana Cali Yare Cali uu ku xigo, rag kale oo fara badan oo nabadii nool ku jirana in la beegsan doono, weerarna lagu qaadi doono. marka cabsida ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waa hay-adda NISA. Xashi Maxamuud looguma baran inuu saas sameeyo, laakiin waa waxa la leeyahay, waa wax u gaara NISA oo hadda ka hor Xashi Maxamuud dowladdiisii rag siyaasiyiin iyo rag madax soo noqda weli muusan weerarin. laakiin waxaa la leeyahay Mahad Salaad ayaa arrintan gooni u tahay Cukash. Laakiin iyadoon ognahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamedullaahi Farmaajo uu bulshada Soomaaliyeed kalsooni weyn u ka haysto, la og yahay ciidamada iyagana mataqana siday u kalsoonaayeen, ma kula tahay dhalinyaradan hadda loo carbiyey in mataqana lagu khaarijiyo dadka hore ee la soo shaqeynayay Maxamedullaahi Farmaajo iyo isaga laftiisaba inay awaamirtaas inay qaataan samakaasna ay fuliyaan? Horta Cukash, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa ninka hooyadaa qaba adeerkaa waay. marka nin haddii mar oo NISA oo madaxda uu yahay ninka la yiraahdo Mahad Maxamed Salaad, amarka Mahad Salaad kama hor imaan karaan. marka cabsida jirto waa qorshe la degay oo daba dheer. marka waa in la weeraro sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa iyo Xasan Cali Qaar waagay madaxda ahaayeen u weerareen mucaaradka, in sidoo kale loo weeraro, wixii ku dhimana ha ku dhintaano, ama ciidamadooda la weeraro oo baxar noloshooda la geliyo. qorshahaas ayaa socdo. laakiin waxa waaye waa Cali Yare Cali ee warkaas bidhaamiyey, inkastoo wax weyn oosan magac dhabin, laakiin hay warkiisa waxaa laga akhrisan karaa in hay-adda NISA ay qorsheyneyso inay disho nabadii nool ay ugu horreeyaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cali Yare Cali. waxaa jira Cali Yare Cali inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir. arrinta iyada wax tilaaba isaga ma ka qaaday, maadaama isaga laftiisa mataqana amniga hoos imaanayo? Cukaash, waa maadsan tahay. Cali Yare Cali hadda ma shaqeeyo. waa ninkii madaxda u ahaa waa Cumar Finish, xilkana waa laga qaaday Cumar Finish isagoo xilka shaqo joojin lagu sameeyey. marka haddii marka madaxii u sarreeyay oo shaqeynaynin, u malaymaayo kuwa hadda hoos jooga inay shaqeyn karaan. marka Cali Yare Cali waa waxaa aashuunka ay ku adimayaa, warkiisana wax ma taraayo, dhaqdhaqaaqna ma lahan. marka nin go'doon ku jiro oo hadda xog soo gudbiyey oo sir ah ayay macnaha sheekadiisa u muuqataa. ninkii la Cukaash, lacala haddayba dhacdo in qayb ka mid ah nabadii noolol in weerar lagu qaado oo la khaarijiyo, maxaa dhici kara? walaa horta wax fiican ma aha. mar haddii madaxdii xilka hore u haysay haddii la weeraro oo qaarkood la dilo, horta waa waxa hore la u dhici jiray oo madaxdii ka horreysay inay isweeraraan, horta way dhici jirtay. maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisu way samaysay. haddana u sheegay inkastoo dad aysan dirin, laakiin weeraro iyo Cabdiraxmaan Cashkuur oo la weeraray iyo Cabdiqabid la weeraray iyo waxaas way dhaceen. waa dad siyaasiyiin ah, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah, waqtigaasna mucaarad ku jiray, asagana waa tii la weeraray oo daljirka Daxsoon hotelku agyaal lagu weeraray, ayagana halkaas dhibaato ay kasoo gaartay iyo ciidamadooda lahay. marka way dhici jirtay, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax laga filanayo inuu aar goosto loo maleymaayo. laakiin Mahad Salaad ninka laga baqayo oo aad iyo aad micnaha loo diidan yahay, xogii soo baxayo ay sheegayaan inuu asagu qorsheynayo si gaar ah inuu dhibaato geysto. marka waa Mahad Salaad iyo NISA, wax dhibka hadda wado? waxaa soo baxay warar sheegaya ama jaraa'idada qaar lagu daabacay oo ah in Mahad Salaad iyo weliba la taliya madaxweynaha amniga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga in loo diiday fiisaha ama dalku galka dalka Maraykanka xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayay dalka Maraykanka. arrintaasi maxaa ka jira? arrintaas Cukaasha, horta waa la isdhex marayay, maalmahana suuqa ayaa ku jirtaa. marka Mahad Maxamed Salaad ayaa u soo baaliray in la diido, maadaama madmadow fara badan iyo isqabqabsi fara badan asaga iyo ninka la yiraahdo taliye hore NISA Faad Yasiin ay ka dhexaysay, haddana lagu eedeeyay inuu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay. Maraykanka cabsi fara badan ay ka muujiyeen. marka taliyaha amniga qaranka iyo ninka kale asagana xil loo diiday, asagana waxaa sababsaday Mahad Salaad oo shaki badan laga qabo.
marka rag fara badan loo diiday, laakiin rag fara badan oo dhalinyaro iska caadi way raaceen madaxweynaha oo wafdi fara badan la socdo. Laakiin mahad salaad iyo gruubkaas iyo taliyaha amniga qaranka Xuseen ninka la yiraahdo Macalin asagana waa loo diiday fiisaha. Marka dad walba oo isqabqabsi iyo eed ku jirto Maraykanku ma ogola, marka taas ayaa loo diiday fiisaha, mayna dhicin inay raacaan. Halkaasna warkaasna waa sax, suuqa ayuu ku jiraa Biryan. Soomaaliya dadkii amniga u qaabilsanaa haddii laga shakisan yahay sida maxaa wasiirka gaashaandhigga muxuu ahaa maha salaad ogaasimaha hay-adda NISA iyo weliba taliyaha dhanka amniga, Soomaaliya sidee bay doonaysaa qaybteeda amniga inay adduunka ula falgasho? Wallahi horta beesha caalamka markeeda hore way ka cabanaysay hogaaminta mahad maxamed salaad ee loo dhiibay taliyaha NISA, sababtoo waxay ka muujinayaan shaki fara badan. Waxayna dhihi kara waxay dhaheen nin la shaqayn kara ma aha caalamka. Teeda kale Soomaaliya hay-addeeda sirdoonka waxay la shaqaysaa la dhahay Interpol waagii maxaa Cabdullaah Farmaajo, marka Interpol na lama shaqayn kara leeyihin ninka la yiraa maxamed salaad, nin ciidamada iyo xogta iyo sirta dowladnimada wax ka yaqaana ma aha. Marka waxaa laga yaabaa leeyihin hadda beri markuu xil ka dego inuu waxyaaba badan ka shifo, marka taasna laguma yaqaano sirdoonka. Sirdoonka wixii xog ay hayaan hadday ilaa inay la dhintaana lagu ogyahay, saas waa sharciga in adduunku u yaalo. Marka mahad maxamed salaad lama shaqayn karna ay dhahay, marka hore way ka cabanayeen, hadda naftikeedana mudmadooga wuu jiraa. Xashi maxamuudna muddo fara badan lagu cadaadinayo inuu xil ka qaado maxamed salaad, marka cukaasha u maleynayo inuu maxamed salaad sii ahaan doono taliyaha NISA. Waxaa jiray iyadana fadeexad maalmahan taagneed oo ku saabsan nin dhakhtar ah oo la yiraahdo dhakhtar Fanax, oo isla markaasina ka dambeeyey falal lagu khaarijinayay dad badan oo xildhibaano iyo weliba dad badan oo waxgal u ah bulshada. Ninkaasi maxamed salaad wuu diiday in la wareysto sida ay ku waramayaan ila xog ogaala, arrintaasi maxaa ka soo cusboonaaday? Cukaasha horta waa maadsan tahay ninkaas la yiraahdo Dr. Fanax, waa nin micnaha isheeg sargaal sare ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa qaraxyada iyo miinooyinka. Wuxuu kaloo yaqaanaa waa nin dhakhtar ah oo wadamada xataa ee Talyaaniga taga wax kusoo bartay xagga neerfaha iyo waxyaaba badan oo khatar ku yahay, waa nin dhakhtar oo weyn. Marka ninkaas waa la wareystay, barnaamij Bungaar la yiraahdo ayaa lagu wareystay. Marka barnaamijkaas maadaama la wareystay in lasii daayo diiday isaga, wuxuu diiday in lasii daayo. Wuxuu kaloo diiday in ba maxkamadda loo gudbiyo kiiskiisa oo maxkamaddu ay go'aanka gaartana wuu diiday. Maxkamadduna waxay dhahday lacal xataa go'aan gaaraysa in si hoos loo dhameeyo oo ogolahay. Marka ma garan karo sababta danta uu ka leeyahay in nin sargaal ah oo 22 qarax mas-uul ka ahaa oo rag fara badan oo aamina ay ka mid tahay xogtooda wax ka ogaa dadka dilay, oo asaga xataa xerada lama galaa inuu isku qarxiyo rabay, oo waxyaaba fara badan oo u suurogel weysay, oo nin caan ah oo dhakhtar caanka ah oo isheeg Fanax loo yaqaano Cabdi Maxamed Jiirowna la yiraahdo magaciisa caadiga ah, ayaa marka isheeg meesha caanka ah ayaa waxaa leeyahay inuu la baaro oo kiiskiisa meel la saaro ayuu diiday. Marka danta uu ka leeyahay asaga ay qaas u tahay, laakiin waa laga daba imaan doonaa, xogta cadna waa la heli doonaa insha Allah. Maadaama fadeexadahan farada badan ay soo baxayaan, ma dhici kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel ku sameeyo hay-adda NISA? Uu ku qasban yahay haddii hadda uusan hay-adda NISA waxba ka bedelin, Xashi Maxamuud ceeb fara badan ayuu faraha la geli doonaa, asaga ayayna saameyn doontaa, sababto asaga dowladda madax ka ah wax alla wixii eed ah oo hay-adda NISA geysato waxaa eeda qaadanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida waagii horeba taliyaha NISA ninkii Rafaad Yasin markuu dhibaato dowladdiisa geysato loo saari jiray maxaa Cabdullaah Farmaajo eeda loo saari jiray, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eeda fuuleysaa. Marka inuu ka hortaga asaga ay u fiican tahay cukaasha. Waad mahadsan tahay saaxiib gooni daawadayaal, waxaan intaas ku soo afmeynaa barnaamijkan kooban ee ku saabsan shirqoolada la doonayo in loo mareego dadkii kasoo shaqeeyey dowladda hore ee hogaminayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, weliba isaga ugu horeeyo sida sirta uu ku faafiyey bartiisa Facebook-ga Caliyara Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir. Intaan barnaamijkan mid la mid kulmadeebeedmo nabadgelyo.